raadinayna oo arabnaa inaan soo saarno probability dhacad ka mid ah dhacdooyinka meeshan aan ku hayno. Probability ga waa chance-ka ama fursada dhacda ay ku dhici karto. Meeshan waxaan ku soo diyaarinay dhacdooyin kala duwan iyo waliba probability-gooda. Probability-ga waxa uu dhexeeyaa 0 iyo 1. Waxaan rabnaa in aan soo saarno probability inaga maqan. Sida caadiga ah, dhacdooyinka probability-gooda marka la isku wada geeyo waa inuu la ekaadaa 1 ama 100kiiba 100. Marka hore dhacdooyinkan kala duwan meeshan ku hayna probability-gooda ayaan isku soo geyn doonaa. Waxay noqonaysaa marka inaan isticmaalno function loo yaqaano sum article ayaan taabanayaa. Waxaan sameynayaa marka dib u habeynayaan ku sameynayaa functionka, waxaan soo gelinayaa kor ilaa hoos probability-da kala duwan aan ku haysano. Inta markaa taabano, waxay noqonaysaa dhacdooyinka meeshan aan ku hayno markii laga reebo midka inaga maqan inuu gaarayo isku geyntooda 0.85 ama 85% inuu yahay. Marka inta kale waxay noqonaysaa dhacdadan halka probability-giisa. Waxaan rabnaa inaan formula yar meeshan ku diyaarino. Marka waxaan taabanaynaa equal, waxaan isticmaalaynaa nidaamkan loo yaqaan complementiga. Marka bacdama hal u yahay dhammaan probability-ga markii la isku dageeyo ayaa waxaan ka goynaynaa 85 taas. Toos waa u aadi darnaa 85 inaan ka gooyo. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa function-ka loo yaqaan sum. Kadibna waxaan soo qabanayaa 0 probability-giisa koma ayaan taabanayaa. Inta ka hooseysana hal mar ayaan isku soo wada qabanayaa. Bisha markii aan xiro intaan taabano, dhacdada naga maqneyd probability-geeda waxay noqonaysaa 0.15. hadda kulligood markii la isku dageeyana dhammaantood waxa wada noqonaya probability-ga hal. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa raadinayna 0.15.